barasaafka gobolka sanaag maxamed axmed ali timbaro oo galabta ka hadlayay goob lagu soo dhaweynayay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale gudoomiyaha banka somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaal saaka subaxnimadii ku dhexmaray ciidamada uu hoggaamiyo colonel caare iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xukuumadda somaliland kuwaasi oo ay ku dagaalamay buuraleyda waqooyi gaar ahaan wadada tabca ee isku xidha mayd iyo sidoo kale ceergaabo barasaabka oo ka hadlaya khasaarihii halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu yiri aan warbixin idinka siiya saaka waxa dhacay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gaaray ciidan uu watay ninkii loolin jiray caaro halka ku soo dhawaaday goob la yiraahdo in wadada laga galo karinka ciidanku nasiib wanaag iyadoo aan waxba ku dhiman laba gaadhaan ninkii laga soo qabtay isaga iyo saddex gaadhaan waxay u yaaceen buurta gudaheeda si nabadgelya odayaashii looga daba diray mar walba xagga nabadgelyada aan ka marayna qofna inagama go'o hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa waana soo gabagabaysaa insha Allah wax khasaara labada gaadhi ninka laga soo qabto faa'iido mooyaane wax khasaaro dhacay inaan dhaawac jiro finiin xabado ku dhacay dhagax ay galgaleen wax dhibaato kale kama dhicin meesha geesta kale barasaabka oo la weydiiyay balinay jiraan khasaare soo gaaray dhinaca uu hoggaaminayo caare ayaa waxa uu beeniyay in aan wax khasaare ah soo gaaray waxba kama jiraan wax alle wax ka dhintay wax ka dhacay midna moogin Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV ergabo